السلام عليكم داود يا الكسور وهذا وركي وقدم بهي ودين هيو جراتي في غضب ذات كداون دون تانا وحاكم دا سومالي لان إيا تايوان أو سي إسكو ميدا هو قول ولا يدولان كروشك وكو قاضي ودن كيوكرين يدا أولاق عبسي قبو إنشينو هو ودولان كاسلا ميدا كو قاضو قبل كتايوان madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii jeeda Baladweyne iyo qorshe ka dhana oo ay filo Soomaaliya ka maleegayso magaalada Baladweyne oo Xasan Sheekh u tagayo sidii uu u soo saaran lahaa kuraas xildhibaanimo khilaaf xoogan oo ka dhex qaraxay maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeelaha dhexe oo isku haysta dhul ku yaala xuduudka ay wadaagaan labada gobol iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee waddanka Ukraine kadib markii wasiirka difaaca ee dalkaasi Ukraine shaac ka qaaday qasaaraha guud ee dhashay dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalkooda isaga oo sheegay inay fashiliyeen duulaankii Ruushka ee socday saacadihii la soo dhaafay qodobada ay kuwa kale ay ku daawan doontaan wararka Creative TV oo diyaar garoobay ayagoo dhameystiran. Isu soo noqod haboon daawadeyaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Creative TV oo dhameystiran fadlan daawadee haddii ay ku tahay xilliga salaadda iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaadda kadib daawashada warka. Waxaan ku bilaabaa sida hordhaca warkeena ardayn kugu sheegayba Somaliland iyo Taiwan ayaa si isku mid ah waxa ay uga walwalayaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ee ay dariska yihiin oo uu doonayo Ruushku inuu awood ku qabsado isagoo u arkaya Ukraine qayb ka mid ah dhulkiisa. Waanay suurtagal ahayn sinaba in ay ka go'aan ama ay gooni kaga istaagaan waddanka Russia. Inkastoo Ukraine ay tahay dawlad ka mid ah dawladaha reer Yurub ee awood leh oo la ictiraafsan yahay, haddana wuxuu Ruushku doonayaa inuu soo gabangabeeyo riyada Ukraine oo uu u kala jaro gobollo, isla markaasina inta badan dhulkaasi lagu soo daro waddanka Ruushka. Si taala mid ah Shiinaha oo Taiwan u arkaya qayb ka mid ah dhulkeeda ayaa hadda doonaya inuu wax ka barto duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, waxaana laga abaabulayaa dhinaca Beijing duulaan iyo qorsho cusub oo ay xukuumadda dalka Shiinuhu ku doonayso inay ku qabsato Taiwan oo ah gobol ka mid ah dalka Shiinaha, balse isagu isku arkaya inuu yahay waddan madax bannaan oo gooni kaga istaagay Shiinaha, welina aan helin aqoonsi ay siiyaan dalalka caalamka ee awoodda badan. Taiwan waxa ay ballanqaad aqoonsi ka heshay dalal badan oo uu Mareykanku ka mid yahay, balse aan weli ku dhawaaqin inay Taiwan u aqoonsadeen dalka madax bannaan Shiinaha. Waxayna xiriir la yeelatay Somaliland oo iyadana loo arkayo qayb ka mid a waddanka Soomaaliya, balse goonaysu taageeda ku dhawaaqday 1991 kadib markii ay Somaliland ku andacootay in lagu dulmiyey nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya, isla markaasina ay iminka xaq u leedahay inay noqoto waddanka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Shiinaha ayaa la sheegay inaanu ka labalabaynayn inuu duulaan ku qaado Taiwan si uu u soo celiyo xasiloonida gobolkaasi oo uu kaga dhigo mid ay dowladda Shiinuhu gacanta ku hayso. Shiinuhu wuxuu muddo dheer aaminsanaa in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dhulweynaha dalka Shiinaha, isla markaasina aanay suurtagal ahayn inuu gooni isu taago. Waxay kaloo dowladda Shiinuhu sheegtay in ay ciqaabi doonto waddan kasta oo isku daya in uu xiriir la yeesho Taiwan, iyadoo u goodisay Somaliland oo dhowaan ay safaarada isdhaafsadeen Taiwan. Hase yeeshee, xilligan xasaasiga ah oo dunidu ay u sacabatumayso bilowga waxa loogu yeeray dagaalka saddexaad ee adduunka, ayay labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan waxay dareemayaan walwal iyo cabsi hor leh oo ah in uu dhici karo duulaan la mida kan uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Cabsida Taiwan ayaan ahayn mid keliya ku salaysan saadaalin, balse waxaa la arkay maalmihii ugu dambeeyay xaqiiqooyin iyo ifafaalo muujinaya in Shiinuhu ku soo wajahan yahay gobolka Taiwan ee goonida isu taagay, halkaasi oo ay doonayso dowladda Shiinuhu inay awood ku qabsato. Somaliland ayaa dhinaceeda dhowr jeer kaga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo farageliso dhulka Somaliland oo loo arkayo qayb gooni isu taagtay oo aan Soomaaliya ka mid ahayn, balse aan aqoonsi haysan. Xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay in ay 10 ka baratay midowgii labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi ee Soomaaliya ee 1960-kii xilligaasi oo lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay Soomaaliland sheegtay in lagu soo duulay gobollada Waqooyi ee Soomaaliya ee haatan loo yaqaano Soomaaliland, oo ay ciidamadii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee awoodda badnayd ay xasuuq iyo gaboodfal ka geysteen, isla markaasina ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dadka rayidka ah.
waxay Soomaaliland sidoo kale sheegtay in isbeddelada ka socda dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan dhisashada ciidamada cusub iyo u diyaar garowga marxalada cusub oo dagaal, ay dhammaantood salka ku hayaan in haddii ay fashilmaan wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa ay mustaqbalka dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya ku duusho Soomaaliland. Siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa dhowr jeer ku eedeeyay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay tahay cadowga koowaad ee ay Soomaaliland leedahay, islamarkaasina ay doonayso inay go'doon dhaqaale geliso dhulka Soomaaliland si loogu qasbo ugu dambeyn inay midnimada aqbalaan. Waxay kale oo sheegtay Soomaaliland in dhismaha ciidamada faraha badan ee ay tababaratay dowladda federaalk ee uu Farmaajo hoggaaminayo oo intii uu xafiiska joogay la aaminsan yahay in la dhisay qiyaastii celcelis ahaan wax ku dhow 20,000 oo askari, in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay marka uu dhammaado wejiga koowaad ee howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab inay xigto sidii looga shaqayn lahaa waxa loogu yeeray dib isugu soo celinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo midnimada iyo madaxbanaanida dhulka Soomaaliya, taa oo Soomaaliland saameyn karta, waxayna ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta isku day kasta oo loogu soo duulo dhulka Soomaaliland kana yimaada dhinaca Muqdisho. Cabsida cusub ee Taiwan iyo Soomaaliland ay ka midaysan yihiin ee ah in ay weerarro kaga imaan karaan dhinacyada Muqdisho iyo Beijing ayaa ku soo aaday xilli ay xaalad halisa ka jirto waddanka Ukraine oo uu Shiinuhu si toos ah ugu duulay, halkaas oo ay dunidu indhaha ka daawanayso duulaanka uu ku qaaday Ruushku waddanka Ukraine. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku sii jeeday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo la soo sheegayo shirqoolo loo maleegayo Xasan Sheikh oo ay diyaarinayso filla Soomaaliya si loo fashiliyo qorshihiisa ku wajahan Baladweyne. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa tagaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo doonaya inuu si gaar ah u soo saarto kuraas xildhibaannimo oo ka yimaada Baladweyne. Ujeedka hoggaamiyaha xisbiga UPD ahna musharax madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu tagaya Baladweyne ayaa ah doonista kuraasta doorashadu ka dhacayso Baladweyne iyo shakhsiyaadka la filayo inuu soo saarto Xasan Sheikh. Si gaar ah ayaa la sheegay in Xasan Sheikh Maxamuud uu u danaynayo kuraasta beesha xawaadle oo ay kasoo jeedo hooyadii. Xasan Sheikh ayaa doonaya inuu soo saarto xildhibaanada ka imaanaya beeshaasi si ay isaga ugu codeeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa jab siyaasadeed kala soo kulmay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo kuraastii beeshiisa iyo kuwii xisbiga UPD uu awoodi waayay in xildhibaano uu u soo saaro si mar kale madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda uu ugu guuleysto Xasan Sheikh Maxamuud oo han weyn kale inuu sanadkan natiijo wax ku oola ka keeno sanduuqa codeynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Sida muuqata, Xasan Sheikh ayaa doorashada Baladweyne ka dhexarkay danihiisa gaarka ah, wuxuuna si gaar ah u doonayaa inuu soo saarto kuraasta beesha xawaadle oo ka mid ah kuraasta la shaaciyey doorashadoodu inay ka dhici doonto magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmaha soo aadan. Saraakiil iyo ciidan badan oo ay isku hayb yihiin Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku sii qulqulaya magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Baladweyne oo uu rabo in uu tago tan iyo inta ay doorashadu halkaasi ka dhacaysana uu sii joogo. Xasan Sheikh wuxuu doonayaa in aanay kooxda Nabad iyo Nolol iyo ololeyaasha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wada qaadan dhammaan kuraasta deegaan doorashadu tahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu si gaar u doonayaa inuu difaaco kuraasta ay ku fadhiyaan shakhsiyaad miisaan leh oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre, oo kursigiisa loo wado nin ay si isku mid gadaal uga riixayaan Farmaajo, Lafta Gareen iyo xitaa Cali Guudlaawe, oo qorshaha wax ku ogkaasi oo la doonayo marka uu kursi xildhibaanimo soo helo kadib inuu isku sharaxo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana halka uu ka kululaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo awood kasta ku bixin doona sidii uu Cabdullaahi Goodax Barre kursigiisa ku difaacan lahaa. Goodax Barre iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa diyaarsaday ciidamo fara badan oo ay doonayaan in gudaha magaalada Baladweyne ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan haddii la isku dayo in kursiga Goodax Barre loo diido inuu u tartamana ay ciidankaasi tallaabo qaadaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay in Goodax Barre kursiga la dhaafiyo una soo qaato ninka ay Lafta Gareen iyo Farmaajo ku heshiiyeen ayaa ah in uu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkaasi oo ka soo jeeda beesha xawaadle.
waxaana la aaminsan yahay haddii uu ku guuleysto gudoomiyaha golaha shacabka inay taasi daaqadda ka saari doonto dhammaanba musharaxiinta u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha soomaaliya ee ka soo jeeda beelaha hawiyeh oo tartanka xisaab ahaan uga hari doona haddii uu nin ay isku reer yihiin noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya balse xasan shiikh oo markii hore indhaha ka daawanayay doorashooyinka dhuusamareeb iyo sidoo kale jawhar ayaa iminka doonaya inuu tan beledweyne faraha la galo oo uu difaaco kuraasta xubnaha beesha xawaadle ay ku leeyihiin golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada beledweyne waxaana kuwa uu awoodda ku bixinaya ka mida kursiga goodax barre walow aanay isku fiicnayn sida la sheegay goodax barre iyo xasan shiikh maxamuud haddana waxaa isu keenay duruufaha siyaasadeed iyagoo iminka galay heshiis uu goodax barre kursigiisa ku difaacanayo sidoo kalena xasan shiikh maxamuud uu isaga ilaalinayo dabinka siyaasadeed iyo shirqoolka ay diyaarisay fidla soomaaliya ee ah in lagu reebo kaarta siyaasadeed musharaxiinta garabyada mucaaradka ee ka soo jeeda beelaha wiye oo ay ku jiraan xasan shiikh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xasan cali kayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdikariim guule daahir geelle mustaf dhuxulow iyo kuwo kale saraakiil iyo ciidan badan ayaa sidoo kale arrintan ku lug leh waxaana laga yaabaa in isku dhacyo ciidan ay ka dhacaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan kooxda nabad iyo nolol ayaa dhankeeda wada abaabul ka dhana madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo socdaalkiisa magaalada beledweyne waxaana laga yaabaa in la qashqashaado safarka xasan sheekh ee beledweyne inkastoo xaaladaha siyaasadeed ee jiraahi aanay kallifi karin in xasan sheekh loo diido inuu tago beledweyne balse marka uu halkaasi ka dego ayaa laga yaabaa in xasan sheekh maxamuud uu la kulmo jidgooyooyin iyo sidoo kale cunaqabatayn kaga timaada ciidamada ay dowladdu ku daabushay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan beledweyne oo ay ka dhacayso doorashada 25 kursi oo ka mida golaha shacabka oo 5 ka mida horey loo doortay kuwa dhimana la dooran doono ayaa waxaa si gaara iminka la isugu haystaa doorashada 11 kursi oo dhowaan la shaaciyey waxaana musharaxiinta qaar la siiyey shahaadada ay tartanka kaga qaybgalayaan balse waqtigii loogu talagalay inay doorashadu dhacdo ayaa dib loo dhigay kadib qeyladhaan kasoo yeertay musharaxiinta qaarkood caliguud laa hogaamiyaha hir shabeelle ayaa beledweyne u jooga inuu dhammeeyo kuraasta halkaasi taallo oo si nabadgelyo ah lagu doorto waxaase jirta cabsi ah in loo lanka fidla soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya in uu kallifo isku dhac siyaasadeed oo ka dhaca magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xasan sheekh maxamuud ayaan sanadkan ku guuleysan inuu soo saarto xubno aada u badan oo xitaa ka gudbin kara wareegyada hore ee doorashada kuwaasi oo ka mid a xisbigiisa waxaana daaqadda laga saaray xubno miisaan lahaa oo ka mid ahaa xisbiga UPD ee uu xasan sheekh hogaamiyo galmudug oo uu madaxweyne ka yahay axmed qoorqoor ayaa ah hogaamiyaha sida weyn ula dagaalamay xasan sheekh maxamuud oo dhammaan xubnihii uu watay gaar ahaan 4 xubnood ee ka soo jeeday beesha uu xasan sheekh ka dhashay ee wacaysle loo diiday inuu isagu xitaa saameyn ku yeesho iskadaa xubno uu soo saartay xubnaha ka soo jeeda beesha xasan sheekh ee deegaan ahaan ka imaanaya galmudug waxaa dhammaantood ku lug lahaa oo soo saartay fahad yaasiin iyo farmaajo waxayna dad badan calaamad su-aal gelinayaan in xasan sheekh maxamuud oo ku guuldaraystay inuu maamulo ama uu saameyn ku yeesho kuraasta beeshiisa sida uu u faragelin karo kuraasta beesha xawaadle ee beledweyne lagu dooranayo maadaama uu halkaasi kusii jeedo xasan sheekh maxamuud si uu xubno ka tirsan xisbigiisa ugu soo saaro kuraasta taalle beledweyne qaar ka mid a khilaaf xooggan oo dhinaca dhulka ayaa ka dhex qarxay maamulada gobolka banaadir iyo shabeellaha dhexe waxaana iminka uu muranku gaaray heerkii ugu xumaa khilaafka ayaa bilowday kadib markii maamulka gobolka shabeellaha dhexe uu sheegay in maamulka gobolka banaadir uu kusoo ballaartay gobolka shabeellaha dhexe gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayre makaraan ayaa sheegay in dhul ku yaala degmada balcad meelo hoos yimaada in la raaciyey gobolka banaadir taasina ay tahay tallaabo sharci darro ah oo aan la aqbali karin axmed mayre makaraan wuxuu xusay in dhulkaasi uu sharciyo u sameeyey maamulka gobolka banaadir markii ay u geeyeen ganacsato wuxuu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin in dhulka gobolka shabeellaha dhexe loo boobo gobolka banaadir oo deegaano ka tirsanaa horay gobolka shabeellaha dhexe la raaciyo gobolka banaadir ugu dambeyntii wuxuu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada dhulalka ee ku howlan in dhulka gobolka shabeellaha dhexe ay u sharciyeeyaan maamulka gobolka banaadir tan iyo markii ay soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka waxaa soo baxayay khilaaf dhinaca dhulka ah oo u dhexeeya gobollada shabeellaha dhexe
shabeelaha hoose iyo gobolka Banaadir. Horey waxaa la isugu qabsaday deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada shabeelaha hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Deegaanada la isugu qabsaday waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano kale oo ay maamulada gobolka Banaadir iyo shabeelaha hoose ku murmeen. Waxay sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo kan shabeelaha hoose isku qabsadeen dhul ku yaalla xeebta jasiira iyo deegaano kale. Iminka ayaa la isku haystaa dhulka u dhexeeya gobolada shabeelaha dhexe iyo Banaadir, halka uu gudoomiyaha gobolka shabeelaha dhexe Axmed Mayra Makaraan sheegay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana maamulka gobolka Banaadir haddii aan laga waantoobin dhulka loo sharciyeynayo maamulka gobolka Banaadir ee ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe. Axmed Mayra Makaraan ayaa sheegay in aanay aqbali karin in deegaanada sanadaha badan ka tirsanaa gobolka shabeelaha dhexe iminka la raaciyo gobolka Banaadir, taasi oo uu ku tilmaamay mid geef ku ah dadka degan gobolka shabeelaha dhexe iyo guud ahaan maamulka Shabeelle. Khilaafka dhinaca xuduudka ee Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa nidaamka federaalka ee dowlad goboleedyada, kaasi oo dalka ka dhaliyay khilaaf baahsan, waxaana khilaafkan uu sidoo kale ka jiraa dowlad goboleedyada qaar oo xuduudka dhulka isku haysta. Horey maamulada Galmudug iyo Puntland ayuu khilaaf dhinaca xuduudka ahi dhexmaray, kaasi oo kalifay inay mar dagaalamaan labada maamul. Dhinaca kale, maamulo kale ayaa iyaguna weli isku haystaa deegaanada xadka ay wadaagaan maamul goboleedyada, hase yeeshee khilaafka gobolka Banaadir iyo labada gobol ee ay dariska yihiin ee shabeelaha hoose iyo shabeelaha dhexe ayaa ah mid soo jiitamayay iminkana gaaray meesha ugu xumayd. ugu dambeyna, haddii aynu eegno horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine ee ka sii daraysa iyo khasaaraha dagaaladii halkaasi ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo weli xabadla laga maqlayo magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiev, haddana wasiirka difaaca ee Ukraine wuxuu sheegay inay fashiliyeen duulaankii Ruushku uu ku qaaday waddanka Ukraine oo socday saacadihii lasoo dhaafay kadib iska caabin xoogan oo ay sameeyeen ciidanka Ukraine oo aan waxba la harin, kaashanayaana shacabka dalkooda oo loogu baaqay inay hubka qaataan oo ay difaacaan waddankooda. Wasiirka caafimaadka Ukraine wuxuu sheegay in 194 qof oo rayida ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ku soo qaaday waddanka Ukraine, waxaana dadka dhintay ay isugu jiraan rayid iyo xitaa ciidan ka tirsanaa kuwa Ukraine. Wasiirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Ruushku uu si aan kala sooc lahayn u duqeeyo guryaha ay degan yihiin dadka rayidka ah, waxaana dhaawacmay 115 qof kadib markii si wadar ah loo duqeeyay guryaha ay dadka rayidka ahi degan yihiin. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira 13 caruur ah, waxaa sidoo kale jira caruur ku dhintay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushku. Waxaa jira weli dagaal qaraar oo ka socda qaybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiev, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka Ukraine iyo kuwa Ruushka oo kol hore gudaha u galay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in bartilmaameedka Ruushku uu yahay isaga oo ay ka dhigteen qofka koowaad ee ay beegsanayaan si ay gacanta ugu dhigaan oo ay nolosha u dhaafiyaan, balse wuxuu sheegay in aanay taa dhici doonin. Qudbad warbaahinta ka sii daayay madaxweynaha Ukraine ayaa lagu sheegay in uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Kiev, sidoo kalena uu diiday dalab kaga yimid dhinaca Mareykanku ah in diyaarad qaasa loo soo diro isaga iyo qoyskiisa si ay uga baxsadaan waddanka Ukraine ee uu madaxweynaha ka yahay, balse uu isagu taadiiday. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu ku dhimanayo dalkiisa oo aanu dhanna uga socon. Wuxuu ka digay duulaanka weli socda ee uu Ruushku horboodayo isagoo sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin sida aha uu Ruushku u doonayo in uu ula dhaqmo waddanka Ukraine una burburiyo shacabka iyo dowladda Ukraine, balse ay iyagu isdifaaci doonaan islamarkaana aanay isdhiibi doonin inta uu hal qof ka nool yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa saxiixay amar ku amraya abaabul guud dhammaan dadka reer Ukraine ee qaadi kara hubka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay qof kasta oo hub qaadi kara oo u dhashay Ukraine in uu difaaco dalkiisa. Ruushka ayaa weerar ballaaran oo military waxa uu ku ekeeyey dalka koonfurta dariska kala ah ee Ukraine, arrintaasi oo ku timid amar uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa jira warar sheegaya in weerarka lagu beegsaday saldhigyo military oo ku yaalla guud ahaan dalkaas, halka kolonyooyinka Ruushkana ay dalkaasi ka galeen dhammaan dhinacyada oo dhan. Xilli Ukraine ay wajahayso marxaladii ugu adkayd tan iyo burburkii midowgii Soviyeti, ayaa caalamku waxa uu indhaha ku hayaa hogaaminta madaxweynaha waddanka Ukraine ee xaaladan halista ah. Madaxweynaha Ukraine
oo lagu tilmaamay nin aan qibrad dagaal lahayn oo mujaajilaysta hore aha ayaa iminka doonaya inuu la soo baxo xeelado cusub si uu wadankiisa uga saaro marxaladda adag iyo duulaanka dhan walba looga soo qaaday ee kaga yimid Ruushka. Wadamada qaar ayaa ka soo jawaabay dalabka ah ay Ukraine soo saartay ee ah in la caawiyo dowladda Faransiiska ayaa hubiyay saanad kale oo military u dirtay dalka Ukraine xilli ciidamada dalkaasi dagaal adag oo isdifaacida ay kula jiraan ciidamada militariga Ruushka ee ku duulay dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa uga mahadceliyay dowladda Faransiiska hubka iyo saanada military ay u soo direen, wuxuuna dowladaha kale ka codsaday inay taageero military siiyaan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ka daawanaysan Gra TV.